dadka reer Puntland meel kasto ay joogaan inay u diyaar garoobaan difaaca dadkooda danihiisa iyo karaamadiisa ciidamada Puntland waxay diyaar u yihiin oo u dhaarteen inay difaacaan cirdiga iyo sharafta iyo deganaanshaha dadkooda gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xoog ay u haystaan dad aan Soomaalinimada ogolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan waxay dadka reer Sool dhalinyaradooda culimadooda haweenkooda ay cabireen dareenkooda saxda ah ee Soomaalinimo waxaan aad ugu xumahay in loo adeegsaday si loo dabarjaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo بسم الله الرحمن الرحيم waxaan maanta halka ku qabanaynaa hadal kooban oo ku aadan xaaladda dalka ee hadda ka taagan sida la socotaan marxalado kala duwan ayuu dalka marayaa waxaa baryihii u dambeeyay soo cusboonaatay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood oo runtii ah nasiib darro weyn oo ku soo kordhay marxalad dalka Soomaaliyeed uu ku jiray kabasho oo u socday dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo in dadka shacabka ah masiirkooda iyo danahooda ay ka taliyaan dalka oo dhanna uu jihaysnaa sidii cadowga keliya ee yeeshay oo ah Al-Shabaab laysaga xoreyn lahaa waxaan marka hore halka tacsi uga dirayaa intii hore iyo intii dambaba dhammaan dadka ku geeriyooday ee Laascaanood kuwa dilalka qorshaysan lagu dilay iyo kuwa sida bareerka suuqa ah loo laayay intaba waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno u siiyo waxaan inta dhaawacday rajaynaynaa inuu u booqo dhaliyo runtii waa arrin si dhow dadka Soomaaliyeed ee Puntland ay isugu haysay waa nasiib darro 30 sano kadib iyadoo laga kabanayo dadka Soomaaliyeed inay danahooda si wada hadal ah ay u dhameystaan wixii dhexdooda ah cadowga Soomaalinimada diidana iyo jiritaanka ee meel looga soo wada joogso waxaan aad ugu xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado gashiikiyaal lagu dilo waa arrin aan loo fadhin wixii dadka Soomaaliland ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay sameynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin waxaan rajaynayaa falalka noocaas ah inay soo afjarmaan gobolka Sool waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xoog ay u haystaan dad aan Soomaalinimada ogolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan dadka reer Sool dadka reer Cayn dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah state-ka Puntland xadgudub kasta oo dhaca waxaan rajaynaynaa inuu dhammaan doono waxay dadka reer Sool dhalinyaradooda culimadooda haweenkooda ay cabireen dareenkooda saxda ah ee Soomaalinimo waxaan aad ugu xumahay in loo adeegsaday si loo dabarjaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo waxaa isweydiin leh waxa boqolka qof maalinba mid birmageedaha loo dilay iyadoo aan burca aysan ka dhacayn iyadoon Hargeysa ay ka dhacayn iyadoo Buurama ay ka dhacayn iyadoo Ceergaabo ay ka dhacayn waa muuqataa
dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogan deegaanada dadka reer Puntland ku aftirsaday degan yihiin inta aysan ka dhicin oo Soomaaliya sanaag ah waa inta ay Soomaaliland joogan inay meelihii ay joogan ee dadka birmingeyada ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin arrintaas waa fariin cad oo loo diray Puntland iyo dadka deegaankaas oo ku aadan inaan noloshooda iyo jiritaankooda la rabin fariintaas waa fariin cad dowladda Puntland waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta ilaaliso sharaftooda dhowrto xuquuqdooda madaniga ah ilaaliso sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol karaamo leh waxaan rabaa halka iyaga fariin inaan uga diro dadka reer Sool ee maamulkaas adeegsanaya wixii xuquuqda bini'aadamka iyo dadnimada uu ogolaayo dhan ka baxay ee ka tirsan waxaa nasiib darro ah godiyaha ima goyseen haddaan gobolkay kugu jirin geedkii yiri in ay dad reer Sool ay ka qayb qaadanayaan caburinta cagajugleynta dilka weliba la rabo in ay aqbalaan dulinimo fariintayda labaad waxaan u dirayaa saraakiisha iyo ciidanka iyo dadka la shaqeeya waxa ay la shaqeynayaan waa kuwa gumaadaya dadkooda waa kuwa dilaya cirdigooda waa kuwa leynaya culimadooda waa kuwa xabadaha la dhacay masaajidadooda ay ku cibaadaysanayaan arrintaas waa arrin u baahan in dhugmo loo yeesho oo wax laga bedelo siday wax yihiin ma aha kala aragti duwan siyaasadeed mana aha afkaar lagu kala duwan yahay iyo maamul lagu kala duwan yahay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan lama jajuubi karo meel aysan rabin cidna laguma xiri karo waxa ka soo hara Soomaalinimada calankeeda waa maamul iyo in adeeg loo fidiyo meel allaalay meesha ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan anagu la qanacsannahay laakiin marna ma aqbaleyno in la dulleysto in la dilo in la xasuuqo arrintaas bini'aadamnimadana ma ogola dadnimadana ma ogola si gaarna ehelnimada aan la wadaagno nooma ogolaanayso arrintaas waa fariin cad oo u baahan inay ogaadaan maamulka Hargeysa dadka ay leynayaan ay xasuuqayaan inay dad leeyihiin inay ogaadaan waxaan kaloo rabaa inaan fariintayda gaarsiiyo dadka ciidanka ka tirsan ee gobolka Sool ka jira awaamiirtan tii la qaadan jiray ma ah dadkaaga dil oo dulley cashar saxa ma ah inay dib ugu hantoogaan fariinta labaad waxaan u dirayaa dadka reer Sool guud ahaan waxa laga faa'iidaystay waa kala qaybsanaantooda waa aragti kala duwanaantooda waa khilaafka dhexdooda ka dhexeeya waxaan u dirayaa fariin cad oo ah inay midoobaan danahooda ka tashadaan dadkooda waxay doonayaan ay ku hoggaamiyaan madaxnimadu iyo siyaasaddu maaha inaad aadid dadkaaga waxaysan rabin si aad adigu jago u heshid dadka waa inaad ku hoggaamisaa waxay doonayaan reer Sool waa dad caana oo macruufa oo marna aan ogolayn wax Soomaalinimo ka yar horey ugu diidan isticmaalkii horey ugu diidan cid walba ciday ka aqbalayaanna ma leh marka waxaan rajaynayaa in ay calanka Soomaaliyeed ay dugsadaan danahoodana lagaga shaqeeyo fariintaasi waa fariin ku socota siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo indheergaradka reer Sool hadday gudaha joogaan oo ilaas carad ku sugan yihiin hadday gobollo kale joogaan oo Soomaaliya ay hadday dibadda jiraanba kuwa Puntland jooga iyo kuwa meel kale joogaba intaba waxaan u farayaa in arrintaa laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa qadiyad midaysan oo ku salaysan Soomaali oo ku salaysan xuquuqda iyo karaamada dadka reer Laascaarood ay leeyihiin fariintaas waxaan u dirayaa dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay u diyaar garoobaan difaaca dadkooda danihiisa iyo karaamadiisa ciidamada Puntland waxay diyaar u yihiin oo u dhaarteen inay difaacaan cirdiga iyo sharafta iyo deganaanshaha dadkooda